kulli waxa xiran sida aan warku hayo laba howlwadeen oo garab gudoomiye garabka dhalinyarada iyo xogayihiisii baan filayaa ama ku-xigeen iyo xogayihii sportiga baan filayaa labada xiran. Anigu waxaan leeyahay war xusbi iyo dowlad baynu nahay, waa la is-canjarafaynayaa, waa la is-dhaliilayaa. Dhaliishu waa wax aanu xusbiga mucaaradka u nahay, waxaanu ka codsanaynaa dowladda cidda gacanta ku haysa maanta ee xisbiga kulmiye, sharciga waa loo siman yahay, sharciga cidi kama weyna, laakiin yaan awoodda dowladnimo laysoo adeegsanin ma qurux badna. Dhallinyaradaas xaq bay u leeyihiin inay soo bandhigaan shucuurtooda. Waxaan leeyahay hala sii daayo. Waxa ayaamahan iyana la socday su-aalaha maxaa uga hadli weydeen wariyihii ina Muuse Caldoon. Waxaan ku yare kordhin lahaa arintaas oo wariyaasha qaarkoodna weydiiyeen ina Muuse Caldoon cidda uu xidhan yahay aadan siiraa kulli ka waramay inan ka uu awoodda dalka ugu sarreysa maanta haysta marka laga reebo siinaayo waa abtigii. Waxaa abti u ah ina Muuse Caldoon. Markaa inan abtigii haysto cidina ma sii dayso. Inanka abtigiisu baa sii daaya inan, laakiin abtigii inanku abtigoo haysto cidi ma sii dayn karto. Taana intaasaan kaga baxayaa. Waa salaamintiin dhammaantiin qoladina saxaafadda iyo dhallinyarada. Waxaan kaloo ku kordhin lahaa annagu hawsha aanu qabannay oo aan runtii ka tegay waxaa ka qayb galay 12 xildhibaan oo golaha deegaanka ah oo kulmiye leh oo u cid leh oo wadani leh. Waxaa kaloo ka qayb galay dhallinyaro aad u tiro badan. Waxaa ka qayb galay 30 haweenka howlwadeenka xisbiga ka tirsan. Dadka waanu diiwaangelinay, waxaan u diiwaangelinay inaanu waxu doonno, inaanu waxu helo. Waanuna ku tala jiraa biidmillaahi kariim inaanu waxu heli doonno. Waxaan kaga tegayaa saxaafadda, kaga tegayaa war. Waxaa looga fadhiyaa gudoomiyaha inuu ka qayb galo samafalka iyo sabata bixinta dadka uu gudoomiyaha u yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.